بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يودن يا باس بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا امه الصوماليه ملك استي جوبت السلام يا سلامه الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعد واحد السلام يا كور الوقوي ملك استي جوبتان وان السلام يا سلامه الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شركه جريد ما انت و هو كسبسن يحي انانو هنبليهيو بشر دربانته او دورتي مدحوينه اه يدو او magaalada Hargeysa ay ninkii dhaybarka xidnaaya faratoon ay baarlamaanka u doorteen ayaa halkana waxa loo doortay Abdul Qadir Ahmed Firdhi ayaa madaxweynaha khaatumo SSC weeye waan leeyahay hanbaliyo dhulbaanta waa guuleysteen maamulkiini ba samaysteen wax dawlad u eeg maanta idinka jira wax dawlad u eeg oo dawlad shaykalkeedii leh walaa xamar dhe ولا mid kala dhig idinka dhig baa u qabteen waana ku guuleysteen hanbaliyaanu idin leenahay wixii loo tabcaana saasun bay noqdaan waxa laale wixii idin ka dhigteen waa mujaahidiin weey taalooyin baa u dhisaysa wixii haray waa kuwa ka soo gurayay imka ee go'j cadays ku dhaxlaynay inkaartiini iyo dulmigi baa ku qarxay oo iyaga isku qarxay imka waa ogtihiin waxa idin kama qarsoona taas waa qodob oo waxaan leeyahay dhulbaanta hambaliyaan dhan leh way ku guuleysteen lix bilood bay ku qaadatay toddoba bilood ayay ku qaadatay dagaal ciddiyaha wixii leen loo jeer 23 sanadoodan beenta sheegayni halkaas ay martay waxaan leeyahay beel kastaaba ha ku dayato rubahante nimanka reer waqooyiga ah hadda tiin gabooyi garaxad sanow ka buura fulay maamul busna samaysanaya waxani waa kacdoon kacdoon weeye siiri ka bilaabay siiri بو قبل عم صول بو خيجزي او رصاصة وطاي مكرا بورا بروعو عرقابو هرقيزا اللي بربراء انت بالا طول فديو هلقاس يقول لما تي طول ميجي بلينا بيحيو عرور تا دا يريال اي اد اصا ما يساتي سردون كل احسن اي قوة هانتي دي امات دا عدو بوبتي هلقي قيري لهاي ينو بان رادنا ينانو هلقي اد قيري لهاي اد يقول تالا كلها يمان شبوتي لقا غاري والله مال كسته ولا جالس تدرج لي وقول كبد الميس ولا يد كل حد لي فسوى غضب غضب كان انا وحيه والله قرينا يا اذا ما دي ولا جالس صار يا انا بيحوس صحيح وتا لا جالس قريب يا قار دبل لك هنا دي اي كلب تشبه يلا كاني ما قاعد نبه مركا وحنا لا ساك يسو ما انت يسو غلي وشركه انا جرات كسبسيه ان الحقيقه دي كورابيو بالرق ومحو دادكاس كوم مردي لبدا دينعبا اللي دول بحانتي دول كيغا نوغب حاون بول هاي رقا دقال كودي وانا بيحية تاني هنا كاهين هي سلبا يهودي بلوح الرقا سكود انتا شاد انا ايه غيمك قريو هودا كشانا قبتان صغما قريو هودا انا قبتان والاقا صبح يا اوك اوك يا انقبتي 2017 اوك بالا مريا اوك بالا مريا ما قرنا نستا halkaas ay sheekadu marisaa daba sheekadu halkaas ay marisaa taas waa taa mid kale waxay noognahay in inantii la soo deynayay loo jiray bishaar Cali Bando waa la soo deynayay laakiin seena taas bar noola reer daahiro ma noola iyadoo xisbiga la ku marmarsoonay qoomalood oo ina kaahin ninka handicapka ee aad aragtay ee wuxuu yahay aad aragtay ee isagoo taagan caadkiisii sida loo haysto inay yar leeyahay wallahi baan soo deyn karin انت سي سوق لسي سيدا يولا يلنا بتقولي سيرا جينا دنبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.